kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadirinta mudan oo suldaanka ti v qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn hogaamiyi hiiraan isted cabdulaahi ganay oo u galay itoobiya kana dega magaalada goday ee dalka itoobiya warar xooggan oo sheegaya in maamulka hiiraan isted ay dowladda itoobiya hubaynayso abaabulaysana bannaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo itoobiyaanka warbixin lama filaan a ayaan kuu soo gudbinaya abi oo ka carooday in turkugu maraakiib dagaal u soo dira soomaaliya warbaahinta etobiya oo faafinaysa markabka dagaal ee ku soo xidhanaya badda soomaaliya waan kuu soo gudmi doonnaa wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabduqaadir jaamac oo madaxweyne xasan ku qalqaalinaya in magaalada barawa la qabsado dagaalna lagu qaado doorashona lagu qabto jaamac ma musharaxa koofur galbeed ee xasan sheekh udhisaya waxaan sidoo kale kuu soo gudmi doonnaa mucaaradka koonfur galbeed oo hub urursi ka bilaabay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha maraykanke bariga afrika oo ka hadlay xaaladda soomaaliya kana warbixiya guulihii la gaaray iyo waxa uga qorshaysan maraykanka arrimaha soomaaliya qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal dadka soomaaliyeed gaarhsiiya wararkeenna iyo warbixinnadeenna si ay kula daawadaan soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya hogaamiyihii maamulka hiiraan isted ugu magacaawnaa cabdulahi geney ayaa u galay sida warbixintu xusayso xeradii militeriga etoobiya ku tiila magaalada godey ee dawlad deegaanka soomaalida cabdulaahi geney hogaamiyaha hiiraan isted oo bishii hore degmada feerfeer ee gobolka iiraan kula kulmay saraakiil etoobiyaana ayaa laga soo wacay maalintii shalay ahaed magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana loo soo diray baabuur tiknika oo ka qaada magaalada ferfeer ee gobolka hiiraan cabdulaahi ganey oo baabuur uga baxay beledweyne kuna tegay feerfeer isaga iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulkiisa ayaa baabuur itobiyaan e oo qof filan ka raacay degmada ferfeer ee xuduudda soomaaliya waxaana lagu geeya magaalada godey ee dawlad deegaanka soomaalida ka tirsan warar hoose ayaa sheegaya in loo sii gelbinayo magaalada adis ababe dalka itoobiya wallow aan taas xaqiiji karin iyo e in goday uu ka soo laabanayo warar hoose waxay sheegayaan shirar xooggan in markaasi lagula yeeshay magaalada godey dowladda etoobiya ayaa doonaysa sida gede ay ka yeeshay ama bakool ay ka yeeshay iyo bayba inay ka yeeshay gobolka hiiraan yacnii in ciidan ay soo geliso in dadka la bannaanbixiyo oo ay taageeraan etobiyaanka masaaridana diidaan in maamulka hiiraan iseed la hubeeyo la qalabeeyo ciidamo etoobiyaana lagu daro beledweyne ay qabsadaan haddii ay rabaan weeyaan arrintaasi ayaa ah arrin kaleo dhabarjab ku noqonaysa dowladda dhexe soomaaliya haddii aan laga qaadin tallaabo shakhsiyaadka caadaqaatayaasha ee etobiyaanka doonaya inay naas nuujiyaan cabdulaahi ganay oo xalay ku hoyday magaalada godey ee dawlad deegaanka soomaalida ayaa la soo warinayaa inuu tegi karo aba loo qaadayo magaalada adis ababa ee dalka etoobiya saraakiisha uu la shiray ayay warbixinnada hoose suldaanka t fo ka soo xigta ee la xogogaala waxay sheegayaan inay ku wargeliyeen in la fuliyo dhowr qodob oo horay laisugu afgartay kulankii kan ka horree ka dhacay degmada feerfeer ee gobolka hiiraan arrintaasi ayaa ah mid kaloo halisteeda leh waxaana muuqanaya hadda in maamulkii gacan ku rimiska hiranisted uu hadda bilaabay inuu markaasi dalka ku soo hoggaamiyo rabitaankiisa iyo sidoo kale in dadkii biyaha soomaaliya ku soo duulay iyaguna ay u muujiyaan naxariis iyo sidoo kale danaha shaqhsigay doonayaan inay manaafacaad uga helaan cabdulaahi geney oo dhowr mar aynu horay u weydinno su'aale ku saabsan arrintan ayaa diiday inuu ka jawaabo taleefanidii aan u dirnay iyo fariimihii aynu ku weyddiinna bal ciddu kula kulmay magaalada feerfeer ee gobolka hiiraan iyo sidoo kale waxa laga fila karo cabdulaahi ganey ayaa hadda u muuqanaya inuu isku beddelo caadaqaato toosa taas ayaana ka dhigan mid lagu maxkamaday karo biri ka maalin kiisaskan iyo sidoo kale halista uu gelinayo dadka reer hiiraan ee diidan damaca etoobiya lama oga tallaabaday qa e ka qaadi doonto dawladda dhexee soomaaliya iyo sidoo kale sida loo wajihi doono waxaase muuqanaya ganay inuu hadda qaatay go'aano u um muuqanaya kuwo isagu uu ku wey karo jagada yar eeu ku haysto magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wku soo kordha daawadayaal waan idiinsoo gudmi doonnaa oo dibaan ka faafaahi doonnaa wararkeenna kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan arrimo aynu xusnay raiisal wasaaraha itoobiya abi ayaa ka caroodaa laleeyay in turkigu maraakiib dagaal u soo diro biyaha soomaaliya turkiga ayaa fulinaya heshiiskii ugu xoogganaa oo uu la galay soomaaliya oo ku saabsan laba qodob kow ee baaritaanka batroolka soomaaliya iyo sidoo kale difaaca badda soomaaliya taasi waxay ka dhigan tahay in go'aannadaasi ay yihiin kuwo culus oo ankara ay qaadatay warbaahinta itoobiya ayaa hadda qaadaadhigaya oo weliba magacyo kala duwan ugu yeeraya markabka dagaal ee turkigu u soo diray soomaaliya kaasoo lagu wado inuu ku soo xirto biyaha soomaaliya warbaahinta uga afka dheer etoobiya iyo wariyaasha ka howlgala gudaha waddanka etoobiya ayaa barta tuwitterka ku qaadaadhigaya qorshaha turkigu uu kale yahay soomaaliya iyo sidoo kale sida etoobiya uu u dhebar jibinayo turkigu taas waxay ka dhigan tahay in abii uu si weyn uga cadhaysan yahay markabka dagaal ee ku soo wajahan biyaha soomaaliya dowladda turkiga ayaa qaadaysa talaabadii ugu horreysa oo ku aadan dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay dowladda soomaaliya waxaana xukuumadda ankara ay e soo diraysaa maraakiib dagaal oo la filayo inay dhowaan gaaraan xeebaha soomaaliya qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee dalka turkiga ayaa ku warramaya in xukuumadda ankara ay qorshaynayso inay xebaha soomaaliya u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin eeciidanka badda turkiga kuwaas oo maalmaha soo socda soo gaari doona biyaha soomaaliya ujeedka maraakiibtan waxaa lagu sheegay in ciidamada badda turkiga ay ilaali doonaan markab ka socda dalkooda oo ka shaqaynaya howlaha sahanka iyo cilmibaarista barolsmaaia wasiirka tamarta waa wasiirka tamarta dalka turkiga ayaa dhankiisa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in ankara ay ruqsad u haysato in shidaal ay ka soo saarto saddex goobood oo ku yaalla badda soomaaliya mid kastana uu dhan yahay shan kun oo kilomitir oo isku wareega wuxuu intaasu ku daray in ciidanka badda turkigu ay si taxadar leh u ilaalin doonaan markabka ka shaqaynaya cilmi baarista maadaama uu ka howlgeli doono ee badweynta furan tani waa markii ugu horraysay oo markab cilmi baaris oo turkiga uu markaasi ka howl galo badda soomaaliya sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen turkiga iyo soomaaliya horaantii sannadkan ankara waxaa loo ogolaaday inay ka ilaaliso biyaha soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale inay siiso xuquuq ay ku sahmiso iyo qodista ee ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha buluugga gaar ahaan soomaaliya waa markii ugu horraysay oo markab cilmi baarisa oo turkiya uu ka howlgalo badda soomaaliya waxaana arrintaanay ku soo aadaysaa xilli halkiidii ay tahay xiisadda etoobiya iyo sidoo kale soomaaliya waana sababta warbaahinta etoobiya u qaadaa dhigayaan go'aankan iyo sida baqdinta ay uga muujinayaan maraakiibta dagaal ee biyaha soomaaliya soo galaya wararkaasi waxay ku soo kordhaa waniigi doonaa dhanka kale markii aynu egno wasiirka gaashaandhiga soomaaliya cabdiqaadir maxamed nur jaamac ayaa madaxweyne xasan sheekh kule magaalada baraawe ayaan ciidanku qabsanaynaa dabadeed doorasho ayaan ku qabanaynaa aniga ha lay dhiso oo ha layga dhigo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed haddaa waa wasiir jaamac sida warbixinnada soo baxaya oo suldaanka tivo helayo ay muujinayaan wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ayaa hadda bilaabay olo olo xooggan oo lagu sheegay inuu hor boodayo ciidan in lagu qabsado magaalada baraawi ee gobolka shabeellada hoose halkaas oo ah caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka koonfur galbeed sida ay muujinayaan ilaha xog ogaalka wasiir jaamac ayaa doonaya in laga dhigo madaxweynaha koonfur galbeed waana ninka haadaanta ka riday oo ku doodaya lafta garan aan duulaan ku qaadno arrintaasi waxaa loo arkaa mid malag geedii galay markaasi la daraaseeyo ubucda iyo natiijada ka dhalan karta marka lasbarbardhigo adaba xasan heekh maxal ayuu doonayaa in arinta koofur gabeed lagu dhammeeyo mise qoro caradi wasiir jaamac haddii laga dhagaysta talooyinkan uu bixinayo iyo duulaankan uleehawaan qaadayna maxaa ka dhalan kara aas wasiirka gaashaandhiga soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa hadda ah ninka sida weyn u doonaya in ciidan waxaan ahayn aan looga adkaa karin lafta gareen waana talooyinka uu qaadanayaa laleeya madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud lama oga xiisadan meesha ku dambay doonto iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo halkay natiijadoodu ay noqon doonto waxaase muuqanaya culaysyada qaar inay yihiin kuwo markaasi aladhaylsanarqodobkaasna waxay ku soo kordha daawadayaal waanidiisoo gudmi doonaan dhanka kale aynu eegno mucaaradka koonfur galbeed ayaa hub urursi ka bilaabay magaalada muqdisho wallow qaarkood sida warbixinta xusayso ay diiddan yihiin go'aanada qaar lama oga agendayaasha iyo aragtiyada qaar sida laysku waafajin doonoywa mnsamareema siyaasiyiinta mucaaradka ku aa lafta gareen ayaa tegay safaaradda maraykanka ee soomaaliya iyagoo kulan kula qaatay mid ka mid a farriin ay markaasi ku dirayaan lana yeeshay danjiraha maraykanka ee arrimaha doorashadda ay kala hadleen siyaasiyiintan ayaa maamulka koonfur galbeed aaminsan yahay in gacan saar ay la leeyihiin filla soomaaliya waxaana ka mid ahaa guddoomiyii horee baarlamaanka shariif xasan sheekh aadan shariif sakein gudoomiyihii kale baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan wasiirkii hore maaliyadda farketi iyo laba xubnood oo kale ayaa ku jiray kulankan oo ka qayb galay waxaana lagu sheegay warbixinta kulankan in deerada lagu saaray in la qaato go'aano waaweyn iyo sidoo kale lafta gareen in lala dagaalamo inkastoo mucaaradka kudhegii madaweyne xassan kuna eedaynayaan fidne cindig shaqadan ina isugu markaas ka damba inuu qabto lafta gareen shalayna iyagoo kulaytiga ku dheggan u ka fujiyey una ogolaado lafta gareen muddo kurursiga uu doonayey waana arrinta ugu weyn oo isha lagu hayo qodobkaasina waxay ku soo korra dibaanka egi doonaadhanka kale taliyaha ciidanka maraykanka ee ka howlgala afrika ayaa waraysi gaara oo uu markaasi siiyo warbaahinta v o e wuxuu kaga hadlay arimaha ammaanka soomaaliya dagaalka dawladda ay kula jirta argagixisada waraysigan oo muuqaal ahaa ayaa taliya لوغا قادي مقدوش وحنا كور بحية كل ما أولي يا شي مدحوين حسن شيخ محمود إيا تاليها عيدا كحوغة وحو شاقة إيه سوماليا إيا مرايكنكو أي هل هدف ليهين أو دار وليبا كان ليهين دقال كأل شباب إسلام كان لغا كاري نتيجه ووين إيا قولة وحكو أول أه شاقة دا وحن لو ريغي أيو ير لبادة كون لبي لباتنكي عيدا مدحوغة دالك سوماليات وحيد دقال كاري نتيجة آد وين. madaxweyne xassan sheekh wuxuu ila wadaagay in ciidamada soomaaliya ay curdun yihiin oo markaasi dhismihii uu weli ku socdo balse waxay dagaalka ka gaareen natiijo rasmiya maraykanka ayaa soomaaliya ka taageeraya dhinaca militariga gaar ahaan dhismaha ciidanka iyo dagaalka al-shabaab saldhiga ugu weyn ee lagu tababaray ciidanka qaranka ayuu ku leehay magaalada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo ballidoogle ee shabeelada hoose sidoo kale diyaaradda dagaalka ee maraykanka ayaa ciidammada soomaaliya ka taageerta dagaalkan iyagoo gobollada ka fuliyo duqaymo kooxaha lagu bartilmaamaysanayo taliyaha ayaa ka hadlay wada shaqaynta dhanka militariga ee ka dhaxaysa soomaaliya iyo maraykanka waxaan nahay bahwadaag waxaan kuwada duulinay al-shabaab waxaana ka qayb qaadannay dhismaha ciidanka xoogga ayuu yidhi ee taliyahan sidoo kale taliya ayaaheegay in ciidamada soomaaliya ay ku filan yihiin inay la wareegaan amniga qaranka soomaaliya markii ay dalka ka baxaan ciidamada admis dabayaqada sannadkan taasuu ku sheegay inay tahay guulo waaweyn oo logu mahad celi karo awoodda dawladda ay siisay ciidanka xoogga dalka soomaaliya wuxuu sidoo kale ka hadlay go'aanno waaweyn oo hor yaalla dawladda waxaana u sheegay inay muhiim tahay go'aanada la qaadanaya inay dhaqan galaan ugu dambayn sidoo ku doodo weeyaan daawadayaal wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa inala jooga oo ku soo biira boggeena suldaanka t v muqaaladan shaergareeya si saaxiibada soomaaliyeed ay kuula daawadaan qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgeli